بسم الله الرحمن الرحيم رمان تاجر يا شيدا الكل واحد كسر قد بيرنا برامج أسبوع نزيم بلوني الله يرحمه شكر داري شرطي إن شكر داري شرطي برامج شو صار يدي كوبلاب مايا وح برامج كان كوبلاب يا شو كوين جاجابن ومن هو ضوته وإنه كتك دقتون بري بري إذا كم إذا لما مساجد بس أجاها بركان بدأوا حكوت شين شري صورة هنادر تذكر دلي مد مدش حاضي كوردي مد حياتي هولي سجار كوتها مد حافد وكفك تدوري قرري وعراو تذكر قارد حنوصل يقولوا قرري أنا دزوا وينه هذا هو لها بذا كده بدي بدنا مساجد كلا سب على جاك فري إن عدين يقول عود بري بالناس أيضها كجاب بكوت شيا تبدنا طقع وحلو يعني كادي مراد قومي هاي دادت كاو شعور دماني قل نهرة يعني عادين تمرك ولا جرب حياتي تبدنا نكي مساج كان ما يدك كها يكيو قيمة شري أي صورة يستحي لوريا حاد على ركاب كده مساج كان دي لما دينا تكنيني ركاب كم حقول عاي مركز سول ده كده أيضا على در تذكر سب دل ليما هم ما مركز سول أيضا على در ها تبدنا حلوها وياه مساج صايها isna uu kusoo dabaalay ina cadeyn meedan dadna way maqleen waxa uu arinki soo ka qaboojin iyo maalinta barakaab ku soo xidmeysay inoo dabadiisa soo buuxsantay ina salaadii markuu saaw xidhay ay ila waa ninka walwalsan dadka aayada dheertaad u gasho yaay ka walwalsan ayuu yiri into chestay wuu salaas sahwi into chestay wuu yiri dadaw seeran haa walaal سيدي daar waxa laga shaqaystay xurdi ninki kaloon ka soo gurtay waa lacag dadna ina mariyo tooriyo dhaadheer iyo utira lagaa waa lagu baad waa lagu baaday waa lagu baado lagu soo qaaday markii lagu soo qaaday ayuu mid mid iska soo jiro baan kula soo array abaalka bare abaalka bare abaalka bare ka baxteen ma soo ki reer ka kada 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 u bareesay suuri suu bareesay tii suu annabiga bareesay ka daniyo kada wax iska xalaalo u bareesay xibada ku jira waxa suuri waar kale jirti dhawayto dhashay oo bacdal nabi goorma oo nabi gubriyay waxa ay ugu sheekaysay dabaal ku lagu kala dhiga ya oo mushakilada sheekooyinka mushakilada ee Soomaalida ka dhaca waxaan kale ku xigsiinaya laba nimba siyaad barreel yiri may hortay maqaxiyaha maqaxiyaha fadhiisan jireen dadna maqaxiyaha asan laba naf mash af mishaarna aynkan ah maqaxiyaha beer ku baxsayaan tabadna inanti meherta istamaal doktoriya afkiina hadda siyaad barro ku shaxadeen nagala tagay idin dhageysan miini inay ku fikireen say siyaad barro ku shaxad lahayn kuri ay hor fadhiisteen gajalka waxa ay qaateen iyo shaarar dhigara tabcaana tabadna waxay sameeyeen shaarar tabcaan ka yimid ay isku markii qaateen bay hor fadhiisteen gajal oo ku dhaafa oo ku soo dhaafa markuu tagana way qadad kaano soo yaradna way fadhiista board kale ismarinay tabaan ilahi ya kadib dabeedna markuu ku dhaafay ku soo dhaafay ku dhaafay horta nimanka bulgeer ka fadhiya maxaa aday ku dooniya bal igu yeera labadin bal madaxweynaha dooniyana mush ke waxa soo yaa beerti geerka dhixis siyaadow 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 ciyaal ciyaal dhalo hoosti kale yiri doora siyaadow siyaadow nuu madax ilaahay baad waxba iska soo leeyay markay saa soo gaaray buu waxa uu diin bar sheega bisii la saddex bar nabiga kama tisha suuri saddex bar nabiga kama tala intu yaawe markaas yiri bisii la hel kama dhaado fatuma xilkadu ma doohayso iyo magacaagu maxamed ahad kama tisha nabiga kama tisha
qos walba u dhacay dabeedno waxaanu filanayn baa dee meesha kaga yimi. Markaasuu yidhi arsoosi lacag buu soo dhiibay, meheraddii bay kasoo noqdeen, bisa ma lahay siyaad barasoo shaxada manaa kasoo dhanaasnay magarad taasi way xidhanta. Ta kale ku xogtaa isla siyaad baraha dhaafi mayne wacdaraha ugu daran ee kuma dhigaa bari waxaa dhacday nin baa siyaad baro qudbadaynaya oo qudbad ku jira in halkaa wax laga qabto halkaa wax laga qabto oo hoolkiisaa loo fadhiya ayuuna dhulka isku tuura markaasuu raftay qosol weeq weeq deedna siyaad baraha kurbaday oo bahalkii saameegii dee qajilay dee dadkiina waxay eegaan ninkan qoslaya marna siyaad bay eegaan. Deedna siyaadna wuxuu ahaa ninkarmeed buu iska yara ahaa nin iska adag buu ahaa id soo daadegay buu ninkuu yimi masuul waryaa halkan anigu joogay tag anna barteed fadhiday baan fadhiisanaya wixii kaa qosliyay wallaahi hadday iga qosli waayaan yamuuta yamuuta waad garanaysaa ciyaal goor waad ugu garan waa kaa dhanaasanaya wey. Deedna ninkii baa koray ringihii meeshii laga qudbadeynayay siyaadna wuxuu fadhiistay marti shacabka deedna wuxuu yidhi or siyaad adiga kuma qoslayn buu laakiin sheekan ku qoslay buu yidhi naga yaabsay haye maxaad ku qoslishaa leh wuxuu yidhi inan baa la sheekaysan jiray buu marka carmal bay isugu keen sheegtay soo waa la qabaa buu kadib mid kalena way la sheekaystaa sideedu yimaadaa anna way la sheekaystaa sagaalkaan imaadaa ninkeeduna toban ku yimaadaa wayna kala dabartaa buu kadib deedna kii sideed oo sheekadii ay ku jiraan baan soo gelay buu saa dabeedna ay tiri waryaa waa ninkaygii xagga sare gal meel gurigoo huluule ay tiri gal waxaa ka saraysa gurigoo huluule bay tiri halkaa gal uu gala anaa soo fadhiistay anagoo sheekadii noo socoto ayuu ninkeeda soo garacay buu mid waliba soo qadimay buu xilligiisi ka soo yar qadimay dabeedna masaa waryaa waa ninkaygii sariirta hoosteeda gal dadna kii saraa maqlay buu waa ninkani fara badanaa miyaa usoo afkuhayn dabeedna ninkeedii baa soo galay dedna wuxuu dareemay guriga dee ku jira magaranta shiirka iyo wuxuu dareemay ciyaal gore markaasuu yidhi nayaa ilaahay miyaad ka maqnayn caashay miyaanad ilaahay u qurmayn miyaanu ciyaaraynay meesha miynan ciyaal iyo ciyaal ku dhala aynan ubad iyo xalaal iyo ori aad ka rabin saad ila ciyaarasa kowsaray wuxuu dee iska yidhi wad garata nin dhalaala say tiri abaya ugaws maniga wallahi odayaal ba iska arkay haddii layska soo goyay waayo cidiyaa la isku cuna dumarkood qaana ciyaar wad magala ya sakariyow anaad guladay samaa intikhaamiyadii samaystay alla ilaahay samaystaan yaa ciyaalkan ka kaxeeya dabeedna markaasay tiri markaasuu yaabayo dee marka iyada ka qeylo badatay la qeylaa meesha laysku riixayaay ayuu yidhi kaa inaga sarreeya xolbog isagu ilaahay buu sheegaya moogta kii xagga sare ku jiray baa soo boodayo suu yidhi annagaad ma sheegaysa balkan sariirta hoosteeda ku jiraa ninka sariirta hoosteeda ku jiraa waa ninka xaafadaba masaajidka yare ku yaala ka adima weeyo tabliiq naxdin waryaha sakari maa ku geliyay meesha waana soo wanjareeno waar kasoo baxa meesha abaar ilaahay kugu dhacayay uga soo wanjareen ciyaal gabadho kusoo wanjareen leerkii leerarkay ku dhacay dad wixii joogay meesha ilaah siyaad barro waa la qosa deedna waa la iska fasaxo aan iska baxa waxaa kaloo iisu qadanaya sheeko yaroo burca ka dhacday nin isagoo dembigii lagu haya maxkamadda saaran haddana ilinka ka baxa isagoo hadda dembigii lagu haya ayuu maxkamadda saaran iyadoona ilinka ka baxa markii doodii la galay ninkaa wuxuu soo xaday 12 muda cadar ah markuu soo xadaray buu dabeedna lagu qabto maxkamada la keeno dabeedna markii caynka waa lagu hayaa dembigii wax walba dii la shubay adigu ma hadlaysaa masuu yidhi haa saaliin maxaad ku hadlay horta waa runoo 12 midha cadaraanaa daariyay buu balse tii lahayd oon qarqarin ay tani qarqadhay buu waa mid imika cadarka ku haysato la aniga cadar kale moogta tii lahayd oon qarqarin ay tani qarqadhay buu alif baan daariyay leyr kaa baahay khamseera igaga dhacay saaxiibkay oo gaabis ahaa bay dadkii ku salaleen buu wii soo dacray garsooraadna wadna joogta xukunka noogu dhaqso
markaasuu taliye yidhi saa qabto yidhi waxaan ku hadlayay waxaan su yidhi dee tanaaba ugu daran buu deedna garsoori baa yidhi tee ilaa naagimeesha ba taagna maogta tee su garsoori laftarkiisa ku yidhi maa tan baan kuleeyay waa taliyi deedna wixii joogo dhowo wada qosleen kadib qofka adduu xakamadda garsooraya waxaa ka qoslay dembigiisu cafis ilanku ka baxa mar ay ka dhacday taasina Sizir tal quraysh qurxoon dabalay